Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan lacag labixis ku sameeyo website aan horey idinla soo wadaagay oo lagu magacaabo Lacag. Marka website-kaas lacagihiisa waxaa lagula baxaa PAYEER Taron iyo TRC20 TRC BEP20. Marka lacagta ugu yar aad la bixi karto waa 10 senti, lacagta igu jirto haddana waa 10 senti. Marka waxaan rabaa inaan lacag labixis caddeyn aan ku sameeyo website-kan. Marka hore waxaan aadi doonaa PAYEER-kayga oo waxaan soo koobiyeyn doonaa PAYEER-kayga. Hadda lacagta igu jirto waa 0, lacag iguma jirto. Marka halkan waxaan gelin doonaa 10 senti oo ah lacagta u yar oo lala bixi karo. Marka waxaan ku dhufanayaa request. Sida halkan uga jeedaan lacagtii way baxday. Request created. Marka waxaan isku soo noqon doonaa markiina soo gaarto 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo ay qaadanaysaa. A few moments later. Sida halkan uga jeedaan lacagtii wayna soo gaartay 2 senti ay naga soo jarteen.